السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قلب ناكسان ديكيسيال كسو دوادا ورك قلب راديها مستقبل قدبادا اتكو بغل دونتان نوحا كميدا مدعين فرماجو ماانتو مقالد قروي كفريشر ودحيا مدحدة دولود دا فدرالك يكو دولود قبلادا دا gudoomiyaha gudiga madaxa banaani xuduudaha waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe lagu ogaanayo degmooyinka dalka gudiga sanadkan waxa uu qorsheysan soo dhameystiro howlaha sixidda tirada iyo magacyada degmooyinka dalka 1991 ka hor jiray ciidamo isugu jira Soomaaliya janiib oo weerar cirki iyo dhulka ka geystay degmooyinka tirsan gobolka Jubada dhexe koox weysana waxay maanta afduub u geysteen madaxii wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubaland u qaabilsanaa gobolka Gedo midowga Yurub oo Soomaaliya ku casuumay ka qaybgalka shir looga hadlayo dhaqaalaha bariga Afrika faa'iido ugu badan waa bisha soonka waa timir waqtiyash macna oo bulshada kala socoto wax laga daa soonka Ramadaan walaal diyaar garowgeena iska fiican yahay nin walba nin kasta ilaaha u maqan laga qudaarta muhiimadeeda hadda soonka qeyrkiisa wataa way no soo jabaysaa waa diyaar garowga shacabka Muqdisho ee ugu jiraan bisha barakeysan ee Ramadaan warbixin ayaan idin kaga haynaa aqbaraadka dibadda warkeena galab aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeyma ka geystay xafiiska dawladda Turkiga ay ku leedahay Qasa Master Hoxide maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintida ku fududeynaya inaad fariintaadi oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita uu dirsan karaa fariinta waana loo soo diri karaa oo sidan u dirsan karaa garaac 133 kadibna raaci lambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 6 hadii aad degaysanaysan garaac 134 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka dhageysiyaal waa galab ahada taariikhduna ay ku asteysan tahay 5ta bisha shanaad ee May sanad 2019 intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena galab imankana ku soo dhawaada warkii oo fidsan warka waxaa soo saaray Bashiir aniga ayaana la soo jeedinayo Simsima madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magaalada Garoobe maanta waxa uu ka furay shir u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada sidoo kale waxaa goobjooga gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho shirkan waxa diirada lagu saarayaa dhinacyada amniga siyaasadda qaybsiga qeyraadka doorashooyinka iyo qodobada kale madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirka furay waxaa kula sugan ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo martigeliyay kulankan madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha Galmudug Axmed Cali Geela Xaaf madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso waxaa ka horeeya kulamo gargaar ah oo tan iyo xalay ka socday magaalada Garoobe waxaana diirada lagu saaray kulamada sidii shirkan uu noqon lahaa mid miro dhala gudoomiyaha gudiga madax bannaan ee xuduudaha ayaa sheegay inay wadaan qorsho lagu ogaanayo degmooyinka dalka qorshaha ay wadaan sanadkan waxa ay gudiga ku sheegeen in ay ku saleynayaan degmooyinkii dalka uu lahaa sanadkii 1991 yahyi maxamed maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan gudiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa maanta warbixin ka horjeediyay golaha aqalka sare waxaana warbixinta kadib qaar ka tirsan xubnaha golaha ay weydiiyeen su'aalo gudiga ayaa golaha maanta ka hor sheegay in qorshaha soo socda oo ay sameynayaan ay tahay sheegida iyo xuduudeynta degmooyinka dalka wixii ka horeeyay 1991 Abuukar Cabdi oo akhrinaya warbixinta gudiga ayaa sheegay in xuduudaha maamul goboleedyada ay sameyn doonaan qorshaha xigan ay ka dhigi doonaan sameynta iyo magacaabida degmooyinka saxda ah ee dalka gudiga waxaa u qorsheysan sanadkan 2019 inuu qeexo oo sugo laba kamid ah xariiq suhdimeedyada maamul dowlad goboleed ee dalka xariiq suhdimeedyada harayna waxaa noo qorsheysan in aan u howlgalno sanadka 2020 sidoo kale gudiga wuxuu diyaarshay hannaankii habraaci suhdimeynta maamul dowlad goboleedyada ee hawshan fulinteeda loo mari lahaa qeexida suhdimaha degmooyinka sida aan bilowgi yoolkan u soo sheegnay oo daraasadda inooga soo baxday in aan lahayn tiro rasmi ah oo wada ogol lagu yahay ee degmooyinkii dalka 1991 jiray iyo in ay jiraan ilaa 20 degmo oo aan horey loo suhdimayn iyo tiro kale oo intaas ka badan oo ay saameynayso marka la suhdimeynayo degmooyinkaas gudiga sanadkan waxaa u qorsheysan in uu soo dhameystiro howlaha sixidda
tirada iyo magacyada degmooyinka dalka 1991 ka hor jiray. Hayeeshe hawlaha kale ee soo hadimeynta degmooyinka waxaa uu siiyay mudnaanta labaad ee uu qaban doono marka uu sameeyo soo hadimaha maamul dowlad goboleedada kadib. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen tirada xariiq soo dimeedyada maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo u baahan in la qeexo. Sanatirada qaar ayaa guddiga su'aalo ka weydiiyey murnada badda ee dariska iyo xuduudaha wadamada dariska. Gudeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Xuseen Xaanshaa ayaa sheegay in siyaasadda iyo ciidanka markay gasho hawsha, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha aysan waxba ka qaban karin oo keliya qorshaha ay diyaarinayaan. Xuduudku waad ogtihiin wuxuu ku xidhan yahay siyaasad qaran. Siyaasadda qaranka annagu daraasad markaan sameyno inaan aqalka sare iyo golaha wakiilada la wadaagno oo dowladda la wadaagno ayaan baa sharciyanayta inaan u gudbino. Laakiin awoodda guddiga wixii siyaasad ku xidhan oo ciidan ku xidhan oo ku xidhan maxaan ku dhahdaa in si qarana waxa weeye inaan dokument aan ka dhigno oo aan meel dhigno oo gudbino ayaan xaq u leenahay. Laakiin tilaabo annagu intaanu qaadno aan dawladdii iyo siyaasaddii la socona waafaqsan maxaa ka soo bixi karaya? Dokumentigii waa haynaa. Waxa weeye haddaa maanta nala weydiiyo waxaan isleenahay waxbaad ka sheegi kartaan oo waanu haynaa. Taasna halkaasay maraysaa badda. Badda iyo dhulku waana isku xidhmayaan, waana kala gadismayaan. Dhowaan ayay golaha shacabka hortageen oo ay ka sheegeen in Kenya ay gardaro ka sameyneyso sahoodinta balad xaabo oo ay derbi ka dhisayaan. Warka Galab Raadiyaha mustaqbal ayaad dhigaysanaysaan 89.7 megahertz iyo Facebook Live ayaa toos xilliga nagala socotaan iyo aaladda tabinta tooska live stream. Ciidamada ku jira Soomaaliya iyo kuwa ajaanib ayaa weerar cir iyo dhul ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Jubada Dhexe oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Duqeyntaas waxaa la soo sheegayaa in waxyeelo ay gaarsiisay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, koox hubeysan waxay maanta afduub u geysteen madaxii wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubaland u qaabilsanaa gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in xilligaas uu ku horanaa arrimaha ku aadan imtixaanka sanadkan ardayda dugsiyada sare la qaadayo. Murid Macalin Aadan ayaa xogta warkan faafaynaya. Warka ka imaanaya gobolka Jubada Dhexe ayaa sheegaya in saddex duqeyn xalay ka dhacday gobolka Jubada Dhexe. Laba ka mid ah duqeymaha ayaa ka dhacay magaalada Jilib, waxaana la sheegay in eegsaday guri uu ku sugnaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta ka dhacday guriga ayaa lagu sheegay inuu ku dhintay sarkaal iyo laba ilaaladiisa. Sidoo kale waxaa duqeynta lala beegsaday goob lagu sheegay in Al-Shabaab qaraxyada ay ku sameynayeen. Duqeyn kale ayaa ka dhacday magaalada Buule ee isla gobolka Jubada Dhexe, waxaana mid ka mid ah weerarada xalay ka dhacay lagu sheegay inuu ahaa weerar dhulka iyo cirka isugu jiray. Dhanka kale, wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in rag hubaysan ay afduubteen madaxii wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubaland u qaabilsanay gobolkaasi. Mas'uulka la afduubtay ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ibrahim, waxaana xilliga la afduubtay uu ku hawlanaa diyaarinta imtixaanka dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Jubaland. Wararku waxay intaa ku darayaan in xilliga la afduubtay uu ka yimid dhanka degmada Boordhuubo ee gobolka Gedo, waxaana weli la ogeyn cidda afduubatay iyo halka lala aaday. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa mustaqbal u sheegay inay wadaan baarista ninka la waayay, iyaga oo ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan. Aad buu maasin yahay wariyeena Mawliid Macalin Aadan. Iminkana warbixin. Suuqyada magaalada Muqdisho waxaa maanta ka socda u diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka ayaa iibsanaya agabyada ay u baahan yihiin in ay isticmaalaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyeena Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warbixintan inoogu diyaariyay, islaasiga ayaana soo jeedinaya. Waa tiro dad ah oo isku dhex gudbaya wadooyinka waaweyn ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana mararka qaar ku adkaanaysa inaad ku dhex socoto wadooyinka suuqa Bakaaraha mashquulkii saxmada jirta awgeed. Isbeddelka xagga ganacsiga ah ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, iyadoo lagu guda jiro u diyaar garowga curashada bisha barkeysan ee Ramadaan. Mar aan booqday suuqa Bakaaraha si aan ugu kurgalo xaaladda ganacsi ee suuqa iyo sida looga dareemayo soo dhoweynta bisha Ramadaan, ayaa ii suurto gashay inaan tago goobaha ugu muhiimsan ganacsiga ee suuqa Bakaaraha. Meelaha isbeddelka xoogan laga dareemayo waxaa ka mid ah goobaha lagu shiido qaxwada,
timirta iyo qudarta qaybaheeda kala duwan. Waa tir dad ah oo halkan u yimid inay iibsadaan timirta taasi oo hadda laga dareemayo saro ka caadu ballaaran. Hadaba qaar ka mid ah dadka ganacsatada iibiya timirta ayaa iga waramay qiimaha timirta iyo isbeddelka ku yimid. Ma qiimaheeduna waa meel dhaxay u maraya hadda qaad aadna ma sareeyo oo la iibsan kara macnaha waxyaalo badan baa iska jira magaalada aad bay wanaagsan tahay timirta qariifta la dhijiray way taala oo jawaanka Ciiraaq baa laga keenay marka ganacsigeeda aad u wanaagsan yahay maya meel dhaxdhax weeyo korna ma jirto hoosna ma jirto laakiin meel dhaxo oo wanaagsan ay maraysa kiilaha 500 mid baa la siinaya midna 2 doolar baa la siinaya maya maya wali wax dhiba ilaahay ilaa ma kulmin aad u wanaagsan tahay waa nafaqo ilaahay la siiyay ganacsigeeda aad buu qabow yahay timirta rabadaanka macnaa si fiican timirta loo soo dhaweeyaa beed ha noqoto soo dhaweynteeda noqoto timirta macnaa sare uu kaca ku imaayo markii soonka taban waa markii mashruuc dhan laga helo sare uu kaca waa soo dhac ma jir waxa maxaa soo markii sare uu kacaasi sare uu kaca macnaa dadka adeegisa badan soonka markay tablishada macnaa adeegida badan maay wax dhibaato kale ma kulan waa alxamdulillaah waa waxa waa lacag baa laga helaa faa'iido ugu badan waa bisha soonka waa timirta waqtiyash macnaa oo bulshada kala socoto wax laga daa soonka rabadaanka waqtiyada kale maxaa ka duwan ramadaanka oo faa'iido ugu kala weeyseen ana timirta lama badna markaas waa soonka timirta u badan ta qaadashadeeda meelaha kale ee sida aadka ah mashquulka looga dareemayo waxa kamida goobaha lagu iibiyo qudarta Faadumo Daahir Maxamed waxay muddo 10 sano ah ka shaqeynaysaa iibinta qudarta waxay ka hadlaysaa diyaar garowga Ramadaanka iyo waxa iska bedelay qiimaha qudarta Walla diyaar garowgeena waa iska fiican yahay nin kasta ilaaha uma qan laa qudarta muhiimadeeda hadda soonka qeyrkiisa wataa way noo soo jabaysaa wax badan ma iibsanaa nin kasta inta calooshiisa ku filan oo gadanaa laakiin muhiimada waxay tahay shanta bari oo horeysa wax ayaa ma ku soo dagax malay u dhaqmaa maaya wax dhibaato lama kulmin qeyr ma ogeyn marka kala teltel iska waaye dadka ilmaha badan wax ma siyaan nima kale wax siyaan muhiimada markii soonka la gaaray diyaar garow hungurigu waa walana waa goobaha lagu iibiyo qaxwada oo laga dareemayo mashquulaad xoogan Cabdiqaadir Axmed Anshur wuxuu muddo 12 sano ah ka shaqeynaya shiididda qaxwada mar aan kula kulmay goobta shaqada ee Bakaaraha ayuu ii sheegay in ay jiraan isbeddel xoogan oo ku aadan shiididda qaxwada aad dad badan baa u shiidnaa ilaahay ma qodarnaa qaxwada aad bay u kala socotaa ganacsiga suuq sida loo rabi u kala dhaqaaqaya dhaqdhaqaaqna okay waa zaid shaqada waa kala socotaa kiila gacab meeshii 5000 laga shiidi jiraad oo cala shiidaa 15000 20000 la shiidaa beec oo sare kacay marka aad iyo aad ugu wanaagsanahay macna suuqa ku ladana maasha Allah waxa lagu soo dhaweena bisha barakeysan ee ramadaanka lagu soo dhaweena dadkii aad u farabatay maasha Allah ilaahay noo badi dadka waxa kamida macna xaga macna sare kac macna hormar ayaan ka sii raadinayna macna oo matoor aan ku sii iibsano ganacsiga aad aan u sii balaarino ayaan ka rabnaa duu ilaahay nooraal noqdo bisha barakeysan ee ramadaan waa tiir kamida tiirarka islaamka waxaana sanad waliba laga soomaa dhammaan dunida muslimka ah balse waxa jira dad Soomaaliyeed kuwaasi aan haysan waxyaabaha ay isticmaali lahaayeen inta lagu guda jiro bisha ramadaan waana kuwa u dhagtaagaya waxa ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed ururka midowga Yurub ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku casuumay ka qaybgalka shir looga hadlayo dhaqaalaha bariga Afrika dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku jirtaa loolan ku aadan sidii deymaha lagu cafi lahaa Soomaaliya mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyana waxay dhowr jeer ka qaybgaleen shirar noocaan oo kale oo dhaqaalaha iyo arrimaha diinta looga hadlayo si khibrad ay ku qaataan murid macalin aadan midowga Yurub ayaa diyaarinaya shir ay ka qaybgalayaan madaxda wadamada bariga Afrika sida Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya waxaa xoogga lagu saarayaa dhaqaalaha nabadda iyo horumarka bariga Afrika sida ay sheegtay midowga Yurub Fulgencio Garrido oo ah wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa casuumaddaasi ku wargeliyay dowladda Soomaaliya isagoo la kulmayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ahmed Ciise Cawad Fulgencio Garrido ayaa sheegay in heshiiska saddex geesoodka ah ee dhexmaray dalalka Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya uu qayb weyn ka qaatay horumarka tartiib-tartiibta ah ee ka jira bariga Afrika. Wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa intaas ku daray in bariga Afrika uusan u baahnayn kaliya xal siyaasadeed ee sidoo kale xal dhaqaale uu muhiim u yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa wadaa qorshe sare loogu qaadayo dhaqaalaha dalka, sidoo kale waxay dadaal ugu jirtaa in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dibadda, xafiis dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Qazza ayaa la sheegay in duqeymo ay fulisay Israa'iil ay waxyeelo ka soo gaartay. Kooxda Hamas ee reer Falastiin ayaa waxaa la sheegay in
ay sameeyeen howlgallo kuwaas oo markii dambe ka careysiyey militariga dalka Israa'iil. Waxaana la sheegay in Ra'iisul Wasaaraha dalka Israa'iil uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada militariga Israa'iil ay qaadaan howlgal dhulka iyo cirka kaas oo markaasi lagu qaadayo meelaha ay maamulaan kooxda Qasa ee reer Falastiin. Waxaa si cirka isku sii shareeraya xiisadda u dhaxeysa kooxda Hamas ee reer Falastiin iyo sidoo kale militariga dalka Israa'iil. Waxaana la sheegay in duqeymo ay fuliyeen militariga Israa'iil ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab iyo sidoo kale xafiis dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Qasa. Guud ahaan dhegaystayaal, waa naga intaas warkii galab ee warbaahinta Mustaqbal. Idii warkeen uu sheegay ama baan ka bogan waxay dib kaga bogan kartaa bogga internetka aynu ku leenahay oo ah mustaqbal.net.